cudurka coronavirus oo walwal xooggan ku hayay guud ahaanba caalamka gaaraan waddamada qaar si weyn ugu faafaya ayaa waddamada sida daran ula daalaa dhacaya waxaa kamid ah dalka talyaaniga oo maanta soo rogay tallaabooyin adag maamulka gobolka loberdy ee dalka talyaaniga oo ah meesha ugu daran ee uu ka dilaacay xanuunka coronavirus ayaa soo saaray tallaabooyin adag oo wax looga qabanayo faafitaanka fairuskani شروطها نعصب أي وحا كمذا إن عيارها أي وحيا كلا أو حتى قفكو سي أو سمين أي ودي بدل الجوجي تلعب ذني أي إيسا إيا ذو أطلياني قال لغا <سؤال> سوشي غيا كل واد سدي دي بقل أو دمشاء هل كشالي خسارة دمشاء دا كورانا فيري سيد الكاسية أي قدي أفر كون سدي دي بقل لباطن إيا شنقفا وانا تردي أقوب بذنى مركا اللو إيغو ميلها كلا أو كد الله عي فيري lombard waa gobolka ugu daran dalkaasi ee uu fayrusku saameeyey waxaana ku dhintay ilaa iyo saddex kun sagaashan iyo shan qof madaxweynaha gobolkaasi atilo at foneta ayaa war-saxaafadeedu soo saaray ku dhawaaqay tallaabooyinka cusub ganacsiyada ayaa loogu baaqay inay xiraan marka laga reebo kuwa iibiya waxyaabaha aasaasiga goobaha dhismaha ayaa sidoo kale la joojiyey marka laga reebo dadka ka shaqeeya dhismaha isbitaalada waddooyinka baabuurta iyo kuwa tareennada dhammaan suuqyada furan ee todobaadlaha ah ayaa sidoo kale la mamnuucay loobaadi oo ah gobolka ugu daran dalkaasi ayaa waxaa saarnaa xayiraatan iyo sideed dimaaja dowladda ayaana rajaynaysay in ay halkaasi kasoo baxdo natiijo wanaagsan maalintii shalay ahayd raiisul wasaaraha dalkaasi ayaa amray in la xidho dhammaan ganacsiyada aan muhiimka ahayn ee dalkaas si kastaba ma uusan kala caddaynin kuwa ay yihiin ganacsiyadaasi iyo kuwa muhiimka aan ahayn dukaamada waaweyn farmashiyayaasha xafiisyada boostooyinka iyo bangiyada ayaa furnaan doonaa sidoo kalena gaadiidka dadweynaha ayaa sii shaqayn doonaa ra-iisul wasaaraha ayaa xaalada ku tilmaamay in ay tahay tii ugu darneyde soo marta dalkaasi kadib dagaaladii waaweyna ee dunida inkasta oo lasoo rogay tallaabooyinkaasi haddana kiisaska cusub iyo dhimashada ayaa kor u sii kacday ilaa labo boqol iyo labaatan kun oo kiise ayaa laga soo sheegay guud ahaanba dunida iyo sagaal kun oo dhimasho a wasaaradda caafimaadka ee sbain ayaa shaacisay inay jirto koror dhimasho oo ah boqolkiiba soddon iyo labo iyada oo la xaqiijiyay in kun saddex boqol labaatan iyo lix ay u dhinteen fayruska waana tiradii ugu badnayd ee gudaha dalka yurub markaa laga yimaado talyaaniga shir jaraa-id oo u habeenimadee xalay hayd qabtay ayuu ra-iisul wasaareha sbain وحا او كغا ديگاي ان ولي حالا دو ايسانا فاريكا قدنين او مالمه اتكا ايسو سعدانا دولة دا ايا حيرات كسر روتاي افرطان ايه لح مليان او كواسيو كواسي او كليا او لو ان اي غريو دا كبحانا مركا اي اذا يان شاق <applause> مهيم او سو ايبسان ايا نعنطو ايا وحيا بالا ميدا سيدا عافي تروه جميع يا عالم كاي سياسي سياسيين يا وش جاي مواطنين توضين إلى لي شروع لا لور عذر كريه في الوزارة بورز جون يا كديجي إلا بحنا في واحدة أدي في ما كاسي إن هج هدي هادي عيسى ضد كوجين فافين دافيرس كوحة وضد كوج باقي إن أيك قيد غتانا دلك النفورني ماذا إلا لور تجي عذر كريه وسيرك عافي ما تقدر كفرنسيس ك oliviraferan ayaa cambaareeyay dadka kasoo horjeeday ku dhaqanka kala fogasha bulshada isaga oo ku tilmaamay in ay yihiin khatar iyo kuwo aana mas-uuliyad qaadi karin inka badan laba iyo toban kun iyo s boqoo qof oo ku nool dalka faransiiska ayuu ku dhacay xanuunka coronafyrus iyada oo shalayna ay dhimashadu gaadhay yoqof dalka maraykanka barasaapka new york andre komo ayaa isagana cambaareeyaya dhallinyaro uu sheegay inay amar diideen islamarkaasina koox koox ay isugu soo baxayaanna waxa uuna sheegay in tallaabo laga qaban doono